odayaal dhaqameedyada ka kala socday Hargeysa iyo Burma oo kulan ay qaateen ayaa ugu dambeyntii waxay ka soo saareen warmurtiyo door qodob ka kooban sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare. Qada sharaftan oo ahayd mid ka dhacday hoteelka Rais ee magaalada Borama isla markaasina kulmisay madax dhaqmeedka kala socday magaalada Hargeysa iyo Borama oo maalintii shalay madax dhaqmeedka Hargeysa soo gaadheen Borama laguna soo dhaweeyay ayaa 8:40 saacadood ugu dambeysay madax dhaqmeedkan shidan albaabada xureen isla markaasina isugu jirbalaabtay ku yeeshay magaaladaasi Borama. Qada sharaftaasi ayaa waxa ujeedadeedu salka ku haysay shaacinta qodobada ka soo baxay waxyaabaha isla afkarteen madax dhaqmeedkan ka kala socday Borama iyo Hargeysa waxaana halkaasi laga akhriyay qodobada ka soo baxay ashirkaasi. Haddaba munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxa hadaladu dhaceen sida tan: waxay naga go'aanaa haddaynu weynahay iyo haddii aynu yarnahay beesha Jibril Yunis. Waxa intaa ay ku hadlaysay mustaqbalkeega wuxuu waa siyaasad, siyaasaduna mustaqbal bay leedahay, midow bay leedahay, wax berri la isku ogaaday leedahay, wax meel la isla dhigay leedahay. waxaan u sheegaynaa mutacallimiinta, waxaan u sheegaynaa haweenka, waxaan u sheegaynaa indheergaratada, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo codku ay qusayso inaan haddaan duqaydii Jibril Yunis nahay meel u dhignay xuquuqdooda wixii ay ku lahaan lahaayeen dowladda dhalan doonta ee Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay beeshii Jibril Yunis oo tiri waxaan go'aansanay inaan ku biirno xisbul xaakimka maanta talada u higsanaya haddii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dowladda soo socota ay u hoggaamiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saliici iyo xusbay u socdeenna oon isku afkaranay inuu dadku inaan u footayno waan isku afkaranay waana ku heshiinay mar iyo laba iyo saddexda aanu shirka wada galay 9-kii bish ilaa 20-kii ilaa habeennimadeedii aanu wada shiraynay aanu isla qaadanay mowqif Soomaalilaana, mowqif xisbiga iskulmiya ah, mowqif doorashada Muuse Biixi Cabdi. Ayadaha qur-aanka iyo xadiista maqalo wax kastoona saysood loo sheegtay eebo aragli rumaynay inkastoon la oofinin faralkii idaylkii dad islaamabaanoo tawxiidka eebow idilkood qiraaya nebigaada asluubtii iyo iimaanka siisee ku adeeci jiray ummaddii rasuulka iyo addoomaagiibaanne naga yeel allahay oo albaabada jannada wacan inta loo ballaqaye ololkii jaxmiya laga awday naarta. Go'aamadii shirka waa halkaay ka akhriyey spiikarka shirka Ibraahim waa ka akhriyey waa afarta qodob. Kow waxa ka ah ilaalinta jiritaanka qaranimada Soomaaliland. Laba waxa ka ah adkaynta nabadgelyada oo beelaha Jibriil Yunis iyo beelaha Sumeer oo meel uga soo wada jeedaan. Saddex xoojinta midnimada shacabiga guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan gobolka iyo meel walba oo dhinac walba khuseysa. Qodobka afraad in la dhiso cod iyo cududba maal iyo nafba xisbiga kulmiye ee musharaxa uu ka yahay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. War shirkaas wuxuu inoogu dhammaaday guul buu inoogu dhammaaday war wuxuu inoogu dhammaaday is-afkarad buu ku dhammaaday. 8:40 saacadood ee ugu dambeeyay shirku socday waxaa halkaasi ka dhacay go'aan geesinimo leh, go'aan geesinimo la ka dhacay oo heshiis taariikhiya baa ka dhacay. Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliland dhismaul ay u fadhiyeen beelaha Jibriil Yunis iyo beelaha Subeer Awal sidii loo dhisi lahaa qarankan oo loo sii dhiirigelin lahaa. Maxamed Xatashad, Soomaali News, magaalada Borama.